السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bisha soon waxay leedahay fadli aad iyo aad u weyn waana fursad sanadkii soo marta dadka muslimiinta ah. diinteena islaamkuna bisha soon waa ay karaamaysay waxayna diinta ay geysay bishan boos aad u weyn. bisha soon waa bil lagu tarbiyeeyo nafta loogana daahiriyo waxyaabaha xunxun, sidoo kale waa bil dulqaad maxaa yeelay qofka inta uu sooman yahay waxa uu dareemayaa oon iyo gaajo. sidaas darteed oonku waxa uu qofka u barayaa dulqaadka oo wixii naftiisa ay jecleed oo dhan ayuu ka tegayaa isagoo aaminsan inuu Ilaahay dartiis u sooman yahay ajarna xisaabsanayo. sidoo kale gaajada waxay qofka ay baraysaa inuu qalbigiisa u qushuuco oo waxyaabihii shahawaadka ahaa uu iskaga tago. bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad ee bilaha dayaxa ee lagu xisaabtamo taariikhda islaamka. waa bisha ugu wanaagsan bilaha sanadka oo dhan. Allah wuxuu ku gaar yeelay dhowr waxyaabood oo wanaagsan oo ay dheer tahay bilaha kale. fadaa'isheeda waaweyn ee ay dheer tahay bilaha kale waxaa ka mid ah: 1. waa bisha uu Allah u doortay soo degitaanka Quraanka Kariimka ah. 2. waa bil la furo albaabada jannada. Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri: markuu soo galo Ramadaanka waxa la furaa albaabada jannada oo waxa la xidhaa albaabada naarta. shaydaankana waxa lagu xidhaa silsilado waaweyn. 3. in qofkii soomo maalinkiisa oo u istaaga salaad habeenkiisa waxa loo dhaafaa wixii hore uga dhacay dambiyo. Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri: qofkii u sooma Ramadaanta iimaan qab iyo ajar dalab waxa loo dhaafaa wixii hore uga dhacay oo dambiyo ah. 4. waxa ku jira habeenka ugu weyn habeenada sanadka oo dhan, sida uu Ilaahay noogu sheegay Quraankiisa Kariimka ah: Laylatul Qadri khayrun min alf shahr. habeenka Laylatul Qadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. qofkii u kaca salaatul layl iimaan qab iyo ajar dalab waxa loo dhaafaa wixii hore uga dhacay oo dambiyo ah. waa habeen ka mid ah habeenada 10ka dambe ee Ramadaanka, mana jiro axad u cayimi kara si gaar ah waqtigiisa. haddaba maxay tahay xikmadda laga leeyahay soonka? Allah waxa uu u faral yeelay soonka xikmado badan darteed iyo ujeedooyin dhowr ah xagga diinta iyo dunida, waxaana ka mid ah: 1. hirgelinta cabsida Ilaahay Casa wa Jalla. waayo waa cibaado uu ugu dhawaado adoonka Rabbigii isagoo ka taga waxyaalaha uu jecel yahay oo uu kaga joogo rabitaanadiisa, markaasuu wuxuu ku celiyaa naftiisa taqwada iyo dhugashada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel iyo waa uu joogaba. 2. waa tababar si uu qofku uga hadho macaasida iyo dunuubta. haddaba markuu qofku ka joogo waxyaalaha u bannaan isagoo qaadaya amarka Ilaahay, waxaan shaki ku jirin inuu u sii awood yeelan doono ka celinta naftiisa rabitaanadiisa xagga macaasida iyo dambiyada, iyo inuu dhaafin xuduudaha Ilaahay oo uu ka joogsanayo. 3. xusuusashada dadka aan waxba haysan iyo wacsiintooda. qodobkani waxa uu tibaaxayaa inuu qofku ogaado dadka muslimiinta ah ee fuqarada ah ee aan waxba haysan sidii ay u nool yihiin. kadib marka uu ogaado qofkaasi waxa uu ku dadaalaya sidii uu wax u siin lahaa, waxaanu la dareemayaa nolosha ay ku nool yihiin. xikmadana waa mid ka mid ah xikmadaha ugu waaweyn ee laga leeyahay soonka. wassalaamu calaykum